bismillaah ayada oo ay fooda nagu soo hayso maalinta lagu magacaabay maalinta ciidda masiixiga oo ay dadka kiristaanka ahi xusaan dhalashada nabi ciise calayhi salaam. maalintaas oo ay ku sheegeen inuu dhashay nabi ciise calayhi salaam oo ay dhanka kale u aaminsan yihiin inuu yahay ilaah. haddaba halkan waxaan kusoo gudbinayaa 5 xaqiiqo oo ku saabsan maalintaas ciidda masiixiga. kow, nabi ciise ma dhalan 25 Diseembar sida ay isla wada ogol yihiin dadka taariikhda qora iyo dadka masiixiga ah labaduba. nabi ciise calayhi salaam ma dhalan 25 Diseembar ee waa maalin loo asteeyay inuu la xuso dhalashadiisa, waxaana maalintan loo doortay inay noqoto maalinta la xusi doono 300 oo sano kadib dhalashadiisii. labo, xuska maalintan wuu ka horreeyey nabi ciise sida la isla wada ogol yahay. dowladdii Roomaanka ee sanam caabudka ahayd inta aysan masiixiyadda qaadan waxa ay u dabaaldegi jireen 25 Diseembar dhalashada mid ka mid ah ilaahyada ay caabudaan, kaas oo ahaa qoraxda. laakiin markii masiixiyaddu soo gaartay waxa ay go'aansadeen in ay u dabaaldegaan dhalashada ilaahooda cusub ee nabi ciise. saddex, kiristaanka oo dhan ma wada xusaan maalintan. sida aan ognahay masiixiyiintu waa kumanaan firqo, waxaana ku jira kuwa sidoodaba aan xusin nabi ciise sida kuwa loo yaqaan Jehovah's Witnesses. waxaa kale oo ku jira kuwa xusa maalmo kale maadaama ay isticmaalaan kalandaro kale sida wadamada Ruushka, Itoobiya oo laga xuso dhalashada nabi ciise bisha January. afar, maalintan waa maalin ganacsi ka sokow diin ahaan. waxaa jira kumanaan shirkadood oo ganacsi oo aad u boonbooniya maalintan maadaama ay lacag badan ka sameeyaan maalintan sida shirkadaha khamrada, fanaaniinta iyo warbaahinta. shan, maalintan isku qaab adduunka loogama xuso. annaga oo og in kiristaanku kumanaan qaybood yihiin, isku qaab uma dabaaldegaan dhalashada nabi ciise, laga soo bilaabo qaar sooma, kuwa kiniisadda aada, ilaa iyo qaar khamro iyo ciyaaro ku soo dhoweeya maalintan. isku soo wada duub oo inkasta oo dad diimo kala duwan haysta ay u dabaaldegaan maalintan ciidda kiristaanka, laakiin intooda badan haddii la weydiiyo sababta ay u dabaaldegayaan waxba kama oga ee waxa ay ka tahay uun oo keli ah maadaama reer galbeedku dabaaldegaan maalintan waa in ay tahay uun ilbaxnimo.